dhabarka sheekhu yiri oo taa hawada ka yimid sheekhu kusoo aqdhay sheekhu aniga waay war hadda dalow yiri waay yahay sheekhu tuu qoy u soo jeesto yiri habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay oo yiri yani asbuu inta la jooginba ayagoo raxan raxana ayagoo matana jamaa jamaa ayagoo hal hal ayagoo laba laba ayagoo ka badbadan ay tageen maalin maalmaha kamida waxa la yiri saano kale ayadoo xirti meel la fadhiyo sheekhuna uu u mudaakareynayo ayaa mudaakaro aad iyo aad qalbiga u taabanaysa sheekhu xirta u mudaakareeyay markaasaa xaaji yuusuf xasan khaliifkii loo soo diray dhulkan galguduud dhankeedaas mataqaanay qabiilka la yidhaahdo saleeman ayuu ka dhashay isagaana loo soo diray dhammaantoodna mucdamkooda wax yar maahane ree xaaji yuusuf waabay marka wuxuu sameeyey sheekhaas ayaa wax habar gidir ah ama dadkan gobollada dhexe dega asagaa ugu horreeyo taga markaasaa waxaa loo xerta u bixiyeen ilaa keligiisu ka joogaaye yuusuf habar gidiray u bixiyeen yuusuf habar gidiray u bixiyeen ayadoo marka sheekhu mudaakareynayo oo wuxuu ku macaansaday aad iyo aadna ugu dhadhamay mudaakaradii sheekh cali maye markaasuu wuxuu yidhi qalbiga waxaa ka gashay mudaakaradan nuurkan iyo qalbiga waxaan saan u saameynaya ciddaadii ma ka maqan tahay aa qalbiga ka gashay isla markiiba sheekh cali maye waa daalacday markaasuu wuxuu yidhi xeray xerta nin ka mida ayaa riman in ilaahay inuu dhalo u sahlo faatixadaha loo maro saas markuu sheekhu yiri inta hawada ka yimid sheekhu kusoo agdhacay sheekhu aniga waaye war hadda dhalow yiri waa yahay nuurkan iyo mudaakaradan iyo khayrkan aada waddo tolkaygii iyo dadkaygii maka qadsan tahay buu yiri markaasuu yiri ma intaasaa wax dhabad la rimaneed haa sheekhu intuu qooy usoo jeesto yiri habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay oo yiri yaali asbuuc intaa la jooginba ayagoo raxan raxana ayagoo mataqaana jamaaca jamaaca ayagoo hal hal ah ayagoo laba laba ayagoo ka badbadan ay tageen sidaasaa marka mataqaanaay waddankiiba ay mataqaan waxaa la yidhi marka saastay u tageenba xaaji aadan oo hadda annaga dariiq aan mataqaana sheekheennii ah iyo raggaas markay tageen sheekha qolada uu ka dhashay iyo waxaa isku dhacay iyo qolo kale oo meesha degan qolada marka sheekha waa laga badnaa sheekhu dadka carabta aho oo wuxuu ka ahaa qolo la yidhaha duruqbo ayuu ka ahaa marka duruqbadii marka waxaa la yidhi ninay dishay oo qoladii kalaa markaasa qolada kalaa badneede duruqbadiiya kooma galay marka markii la gaaro casir dheer ayay guryaha hoos ka xirtaa xaaji aadan iyo markay meeshay tageen waa maxay guryaha la xiranayo asaa la yidhi sheekha qoladiisa qoladaasaa mataqaanaa dagaal kala dhexeeyaayo qoladaasaa weeraraysa markaasa waxaa inta qoryahooda qaateen ay dhaheen qolada sheekha weliba xataa diyo qaatana waa diideen 10 nin diyadooda la nisiyaa qaata waa diideen sheekha mataqaanaay iyo qoladii habar gidirta ahayd intay israaceen ay waxay u tageenaa la yidhi qabiilkii kale asaali horta annaga mana taqaanin maya ya waxaanaha qabiil la yidhaha habar gidir weligeenba ma aanan maqan hakaa degtaan waxaan degnaa gobollada dhexe haye nimankan sheekheenna ayaa ka dhashay nina inka dileen sidaa sheeganaysaan ninkii diyadiisii waa laynin ogol yahay 100 kiisii aa layna siinaya bismi illaahi wakafaa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday southern media corporation oo loo soo gaabiya s m c istuudiyaha shanaad ee qaaradda yurub codka aad dhegaysateen waa macruuf waa shiiqii habar gidir oo leh annaga ninkiina ugu horreeyey ee dhulka mailand webiyada tegey ayaa inoo rimay uur iyo rimid waa laba walaashaa uur bay leedahay qofka hadduu ku yidhaahdo iyo walaashaa way riman tahay labada eray waa isku macno calooshaa loo buuriyey weeye laakiin afka uma roona walaashaa way riman tahay waxaa u roon walaashaa uur bay leedahay si la mid ah naaga badan baa meesha isugu yimaaday iyo haween fara badan baa meesha isugu yimaaday way kala macaan yihiin iyo hablo fara badan marka saa awgeed
horta macnihii ninkii markuu noo rimay oo dhulka webiyada uu tegey uu dhali waayey, maxaad u dhali weyday dadkaygii ilaa iyo nimcadan ay yimaadaan anigu ih dhihi maayo, foolan maayo yiri baa la yidhi. Okay, dadkaaga waa lagu keenayaa, fiisooyin baa la siinayaa, gobollada dhexa ayaa macnihii marka dhal baa la yidhi. Markaasaa marka lugihiisii meeshuu ka dhali lahaa intuu aadiyey gobollada dhexe wuxuu yidhi habargidirey, habargidirey kaalayaay, habargidirey sida uu sheegayo waay shiiqan habargidirka ah. Marka markaasaa iyagoo keli keli iyo raxan raxan iyo gruub gruub u socday yimaadeen. Horta annaga markii hore nin baa noo rimay, xaajada meeshaasay taagantahay. Marka ha la yaabin, marka waxaadan ula yaabin Sheekh Xasan Daayir Aweys oo mar walba jihaadka kaaga sheekaynaya Alaaska iyo isbaarada reerkiisii shabeellada hoose ay dhiganayaan iyo duulaanka Maylan ay kusoo duuleen aanu ka hadlaynin. Ayaan dhoweyn Farxaan Qaroole markii la dilay ninkii Saleebaan ee wadaniga ahaa janankii aad buu u farxay, dadka u tacsiyeynaya xataa wuu la yaabanaa. Laakiin Xasan Daayir Aweys maalintii xigtay wiilkiisaa la dilay oo dhakhtar ah, bakaaraha dawo ka qaaday oo shabaab daweynayay argagixisada, ilin buu jabsaday. Erayada marka uu yiri Sheekh Mukhtaar xataa wuu galaaftay, cunugeygii uu ahaa camal. Laakiin erayada uu yiri waxaa ka mid ahaa oo aan ilaabaynin, wiilkan dhicis buu ahaa buu yiri. Dhicisku waa 7 bilood iyo meelahaas. Bilooyin baa meel biyo ah miya lagu hayay buu yiri. Marka hooyadiisii hadda markuu geeriyooday, hooyadii waxay hadda ka hor jeclaan jirtay in uu ugu shahiido Daynuunaaye iyo Iidaale gobolka Bay ee Maylan. Ani marka waxbaa igu soo dhacay macnihii maxaakiimtu ilaa iyo Bandiiradley oo 60 kilomitir u jidha gaalka ayay joogeen. Xasan Daayir Aweys wiilkiisii markuu geeriyooday, xataa intuusan geeriyoon, hooyada maxay ula majeeratay dhulka Maylan keliya inuu ku dhinto? See wey macnihii hooyada maxay ula majeeran weysay wiilkaygii? Dadkii uuralka lagu laayay fagaarihii Gelinsoor iyo Bandiiradley inuu igu shahiidaan rabi lahaa. Maxamed Dheere waa tii uu ka soo galay feerfeer iyo macnihii ilaa iyo fiido uu soo burinayay. Macnihii wiilkaygii inuu xuduudda feerfeer ilaa Itoobiyaanka gaal meesha xuduudda ay tahayba, haddii jannada meesha ay ka dhowdahay, meesha inuu igu shahiidaan rabi lahaa. Hooyadii maxay u dhihi weysay? Isagaa noo sheegaya, mise beenaa sheega? Macnihii hooyadii waxay ku oysay, wiilkan waxaan la jeclaan lahaa inuu Iidaale iyo Daynuun ay keliya iigu shahiido, bas aan rabi lahaa. Marka kiini meeshuu ku dhinto gardarro, xataa waxaa weeye idinkaa leh jiingad meeshii laydinku soo dhoweeyey aa ka taagataan idinkaa leh. Saas waay maano macniin. Cabdullaahi Ciise oo la garanayo moor diilay dhulkan, yaa abtiyaa gabar inta lagu daray macnii aabihii, hadda waa sheeganaysaan. Marka qaxootigiina lagu soo dhawo, waa sheeganaysaan. Marka idinku meeshii fiir Islaam Allahu cunuga ma ku shahiidi kara miya Bandiiradley? Waagii maxaakiimta feerfeer ma ku shahiidi kara miya? Oo ma ku shahiidi kara miya Ceelbuur? Dhuusamareeb ma ku shahiidi kara miya? Ilaan Itoobiyaanka way soo mareen. Shahiidkan bay dhabale lala rabo iyo dhulka Maylan iyo shabeellada hoose maxay tahay? Warnimayo shahiidnimada dhulka Maylan macaana. Macnihii dhulka Maylan haddii lagu shahiido, jannada aa gelaysaa horalcaynta 7 la sheegayo, shuhaadada la siiyaa, armaa 140 looga dhigaa, ani ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, jannada tan bay dhabaa macaan iyo dhulka Maylan. Kuwa kale macnihii jannada xoogoo qandaca ku jira miya? Tan Maylan basaa macaan miya? Waay qodobkaasi waanu fahamnay. Walaalayaal, waxaan idinkaga sheekayn doonaa maantay naqshadda Villa Soomaaliya
siyaasadda ay dejisay ayaan idinkaga sheekayn doonnaa. Hadday ku guulaystaan, hadday ku guuldaraystaanna, dhirbaaxada lagu dhufan doonaan idiin sheegayna. Meesha waa la isgaadgaadayaa. Sembere Kosi ay tiri, gabar baa mar walba waa la uureeyaa. Talyaani waay, nin baa uureeya. Way dhashaa haddana. Markii dambe waxaa la yidhi, adiga mar walba uuraa leedahay. Ninkan mana ku qabee waa sidee. Waxay tiri Louis Arriva, isagu imaanayaa Sembere Kosi, saanu sameeya. Sembere ani saananahay. Hadda ma fahmaysaa. Marka, horta madaxweynihii Soomaaliya, Sembere Kosi, albaabkii la fariisiyey, meeshii ugaalida, macnihii uu ka dalbanayay. Mar walba meesha albaabka ku aadan uu fariisiyaa Yoweri Museveni. Waad u jeedaan. Sawirkiina beeshii u yaalla. Sawirkii Yoweri Museveni, Sembere Kosi, Xasan Sheekhna albaabkii sugaayay. Albaabkii laga soo galayay, aa kursi xaggaa loo dhigaa sidii qof fariinji qaba oo kale ama fanta ay ku taalo. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya intaan u gelin, waxaan ku hormarayaa sir inaad idinka siino jicibow dagaalkii ka dhacay. Eega Soomane iyo Halgan gurmadyadii ka imaaday inaan wax yar ciidamada Shabaab soo galay 1500 bay ahaayeen jicibow. Meeshay u socdeen aan kuu sheegaa. War sirdoon military waaya. Ciidamadaasi 1500 ah ciidamo is soo urursaday ahaayeen qayb waxay ka yimaadeen Rabdhuure, Yeed, Bakool Mailan kuwii darad la soo cadaabay ee meesha laga soo oriyay. Qayb waxay ka yimaadeen ma arkaysa macnihii gobolka Hiiraan galbeedkiisii. Qaybo meelay ka timaaday waxay isku urursadeen galbeedka beledweyne gobolka Hiiraan bay isku urursadeen. Rasaasaa ka go'day, dawaa ka go'day, rasaas doon iyo dawo doon bay ahaayeen. Marka rasaas iyo dawo inay soo qaataan bay rabeen, cidda siinaysana waa kuu sheegi. Marka jicibow webigay doon soo dhigteen, doomiyay ka soo degeen, jicibowda waxaa jooga niman makana ah. Haddaay waxaan arkay kuwa commenti soo qoraay mar aan mashquulsanaa oo dhahay xawaadla leeba dagaal galay makana maxaa adiga. Taasi waxa weeye quuri waa waay. Waxay ka dhigan tahay anaaninimo. Laakiin xaqiiqadan ku sheegay aniga wariyanahay. Jicibow baa waxaa joogay niman makana ah markay soo galeen nimankaasi. Nimankaasna niman dagaal horay u cilaamiyay ahaayeen. Nimankan Shabaabka marka waxay doonayeen in ay ku dhuftaan, macnaheedu inay meesha maraan. Nimankan ay fooda isdareen marka. Nimankii makane ayaa xabadda bilaabay. Xabadda markay la isku lisay, Xawaadle wixii Halgan joogay, aagga Yabar, macnaheedu aagga waxaa degan Yabar madaxweyne. Xawaadle marka macnaheedu la yiraahdo. Yabar madaxweynaha soo gurmaday, Xawaadle marka soo gurmaday. Nimankii marka makane iyo xabadda intay socotay, qaar baa intay wareegteen doomihii bay ka jajabiyeen. Ma bixi karaan maarag. Afar dhaban baa la geliyey ama sagaal dhaban dhagta sida loogu waday meydka cadad buu dhaafay. Meydka cadad buu dhaafay. Xalay rasaastii shalay bilaabatay ilaa iyo fiidkii way socotay xalay. Wixii badbaadayna buurahay galeen. Loogama harin BM baa loo soo qaatay. BM baa buurihii lagu duqeeyey. Aagaa Soomana iyo laga soo gurmaday BM lagu duqeeyey. Saakay xitaa waxaa la geeyey wariyeyaal caalami ah, kanaalada waaweynaa la geeyey, Aljasiira iyo qayb xalana ka socota iyo kulli iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jayta iyo macalimu oo xildhibaan ah oo baadicadda ah, dadkaasoo dhan meesha isugu tageen waxba kama fiigin. Qaarna way isoo dhiibeen, waa la qabtay, qaarna dhulkaa la daajay. Horta dagaalka sidaas u dhacay. Nimankaa marka xaggay u socdeen? Nimankaa waxay u socdeen aadan Yabaal oo Shabaab u haysto gobolka Shabeellaha dhexey u socdeen meeshii Cali Dheere uu ku macnihii dhaawaciisi la geeyey lagu daweynayay. Meeshaasay doonayeen rasaas in ay ka soo qaataan iyo dawo. Rasaasta waxay ka soo qaadanayeen, waana lagu wareejiyey, aniga ma ogi inay ka gateen iyo in la siiyo ma ogi. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo yiri abgaalow dagaalka gala oo buskudka iyo loo samaynayay, xataa islaantiisii
macnihii shidaalleyda ugu shidada badan adduunyada aan lagu sheegin oo macnihii shaahiba ay ka cabbi waayeen ciidamada qaranka villa soomaaliya ilaaliya shalombaysata saliid macsaradii iyo sokortii cambuulada ciidamada ay ku cuni lahaayeen ciidamadii ay guubaabiyeen oy direen cadallo markay tageen 20 sanduuq oo rasaasta qoriga loo yaqaano BKM iyo 40 sanduuq oo qoriga AK-47 loo yaqaano ruushka uu soo saaray ayaa macnihii shabaab lagu wareejiyey. ciidanka wareejiyey waa ciidanka xasan sheekh maxamuud uu diray ee jooga cadalle hadda oo dhahaya aadan yabaal iyo dhulkaasaan xoraynayna. 20 sanduuq oo daba jeexa loo geeyey 40 sanduuq oo AK-47 waa 60 sanduuq lagu daray dawooyin ayaa shabaab maanta lagu wareejiyey. ciidamadii cadalo loo diray hubkii qaranka intoo la qaaday baa loo dhibay, ma kala gateen ma ogi. waxaa lagula wareejiyey tuulo la yiraahdo Cali Guduud oo aan rajaynayo galbeed inay kaga beegan tahay aadan yabaal miya no I don't know ama adiga tuulo Cali Guduud la yiraahdo ayaa lagula wareejiyey. weliba xildhibaanka u kala wareejiyey ciidamada rasaasta dhiibaya iyo shabaab waxaa la yiraahdaa xildhibaan Maxamed Cajiin ma jira mise ma jiro oo u dhashay Cali Gaaf wacaysle oo xasan sheekh maxamuud ku jufa ah ayaa wareejiyey isagaa u kala wareejiyey shabaab iyo ciidamadii cadalle ee rasaasta iyo dawada dhiibay. ma kala gateen mise waa la siiyey? ilaahay baa iga og, laakiin ogaalkeenna sidaasi weeye. haddaanna SMC runta ilaahay baa kugu jecel. marka isku soo wada duub walaalayaal, horta ciidamadan jicibow lagu dhameeyey ciidan socda oo rasaastaasi inay soo qaadaan iyo dawadaasi doonayay ahaayeen ee aadan yabaal u socday waxbaa ku dhiman, waxbaa ku qarinay. okay, ilaahay runtaa lagu caabudaa, soomaalidana runtaa deeqda 30 sana been iyo propagando qarankeena meeshaasi macnihi uu ku burburay oo halka macnihi been baana dhigtay. marka runtaan isu sheegaynaa allahore, marka shabaabaa lala diriraayaa, hubkii qarankana waa la qaaday iyo rasaastii shabaabkiina gacanta loo gelinayaa. yaa dagaalka shabaab daacadka ah? waxaad ka aragtaa nimankan maylan la leeyahay, digil iyo mirifla u horeeyaan iyo qoliyahan xawaadlaha la leeyahay. hadda ma fahmaysaa? hadda waxay keeneen ninkii la qabta qabiilkiisi aan la sheegin, war shalay soo adiga iima sheegin, idaacadda lagama sheegi karo al-shabaab. okay, adigaa sheegay, haddana kii la qabta shabaabka markay macnihi adinka aad u badan tihiin hadda la qabanayo qabiilka la sheegin lagulaha way. waxay dhaheen macnihii qaraxyada shabaab ay geysteen yaan la buunbuuninin, yaan la sheegin, waa dembi. waxaan annaga dilnay, yaan la sheegin, waa shabaab annaga, waa anii saasaan u fahmay. laakiin hadda waxaan aragnaa 14-kii Oktoobar idaacaddii uu Al-Cadaala qabsaday baa laga sheegsheegayaa. 14-kii Oktoobar gabar reer Hebel ah ayaa ma arkaysa macnihii lasoo saarayaa, buraanbur bay tirinaysaa. buraanburka maxaa telefishinka hadduu qaran leeyahay soomaalidu maay, maxaa waay, maxaa loo arki waayey gabar maylan oo saar tirinaysa oo macnihii 14-kii Oktoobar maxaa loogu ogolaan waayey? macnihii waxaa loo diidan yahay maarkii saqaafada luuqadda inay ka baxdo telefishinka. shabaab soo lalama diriraayo, so macnihii ummaddoo dhan kacal soo lama dhihin. maxaa gabar in adeertaa keliya buraanburaysa oo weliba deelqaaf ku buraanburaysa keliya aad u soo saaraysa? midda kale waa xaaraanaa tiri, waa dembi in shabaab waxay dileen la sheegsheego. maxaad u sheegsheegaysaa hadda telefishinka? maxaad uga adiga dambiile soo matiid marka masaakiinta u adag tahay? midda kale 14-kii Oktoobar wax yaa abaabulay? soo mahad salaad oo xasaanad wata, gaarigii talyaaniga laga keenay xasaanad ku gambanaya, soo baabuurka macnihii lagama soo dejin, dekedda kama soo saarin, garaash ku yaala banaadir soo laguma xasaynin, xataa foostooyin benziina soo laguma darin, kadibna soo laguma qarxin lambar 4. waxaa ku dhammaaday soomaaliya oo dhan bay ahayeen, haddana habargidir ma u badnay maalintaas meesha ku jiraysa? makriga idinkaa maleegaaya, ilaahayna makriga macnihii inta wax makri maleegta kan ugu makriga adag ilaahay waay. ha, markaasaa miskiin socda bajaajaa soo qabateen, kamera inta ku qabateen, kanaa qirxiyey war baabuur dhan oo holcay, sideebaa miskiin bajaajla ah aad ugu tooganaysaa? isagaa macnihii briis raadsanaya miskiina. marka walaalayaal, horta xaajada meeshaasay maraysaa. waxaan rabaa inaan u gudbo ninkii la dhahayay mahad salaad Faad Yaasiin uu erge u dirsaday, wuxuu yidhi xaladhalay aan noqonno, wixii dhacay way dhaceen, hadda aan wada shaqayno, xildhibaanimadaada dood kama taagna.
فهد ياسين وحان ربا إن أن كولنو هدا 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 ماركتا دربي جاي صوت عبتين بحاشا مركان ومركي لسكسو يا إربي فهد ياسين وحكو يري نو ما كل مينو ما نكل بدونو دلكا خطر كل نقطي وحا خطر كل نقطي قرني مدى صوماليا ومدى انتا بابي سيبان اوغهي عدين بان هيا اني اديغا ما كل ميني شرعيغا اسكعلي بو يري حسابتو مركي كوكو تماد هورتا نينكي فهد ياسين اهانا وا اسكد دي دي لكولان كما تسلات وا اسلا سيدي رئيس الوساري باقا موندو مكاروني مكاروني روبلي نينكي معني عوالا وردي سعد ناكتيني صديل ناري نينكي نهي بوس كيسي وحاوي عبدو هابو حير العقان دي بها اللي داف ما هم جرتها ليري ساحي مركا اسكو صوى دادوب نمان كان مالو الوهي كسو حير حرانتي وعن روا مركا انا نقود باو قود بانتي سعدية حالي مسيحان قدومي كحيقين كبارلمان كحاجي سبطاني احرب صالح ودالات هو يدد نو اي تاي مجارتين ساوي سعدية حالي وحي قرشين ايسي إلا الدفاعو موشننا اي كد دفاعو حسن شيخ محمود يتيم كان واركونا لعنو مسيحانين قديجي محمد ديري هوستكا قشي ناو هادنا واركو بي ويارتي انجريس كوحو يرادا look for a needle in haystack nin halay ay ka dhuntay haan garofu gacanta galiya waarikow maadaama isagana lagu soo maqan yahay isagana halay waa lagu riday la yiri maantana waxa weeye saaxiibiya waxay tir aan ku difaacayay kaalay isku garab aan noqono mooshinadan aan wada fashilino hayyebu yiri laakin ujeedadu waxa weeye waarikow illa cuno لكن هذا أي كودن جرتوا يلو معنيه دبعت هذا هي ستة هنا يسقف فجس واريكو ما أنت يوحي وتجي حرمت الجبل كبنادر دولة دهاسة محي وتجي والله على لاسي والله بران براي محي وتجي قطب كاسينا وجاتي ده مهمة ها إنه هرتا واريكو رئيس الوزاره متجي حرمت الجبل كبنادر شاكدي ما أنت متجي شاكدي اوكي هدي او تغي وا او تغي هدو سن تغين ما تغين هدو تغي مخي او تغي marka wuxuu u tagay baan ku sheegay wuxuu u tagay madale oo agdoomiya gobolka banaadir oo wacbuudhan ah daawud alooy qubaysa ayaa wuxuu ka toogaayay ee shaqaleysi dad gobolka banaadir dad eega shaqaleysi waariga uu safarkiisa soo aha bal qiyaas رئيس الوزاره دماء الجمهورية مايغا إيا محاغا لبدا قومية دوت اي فدرال كا صوماليين إن او بحو حرونتي قبل كا بنادر او تغو قدومية قبل او كتوغو إن داد قرابة ديسا لو شقالي سيو قبل كا بنادر معاني شقال لو غسي قرابة ديسي What kind of prime minister رئيس الوزاره نو عاواي كاسي ورماشا دارو دا كوباي دا والله ادنا في عم ادنا مدوبا انه في عم ورداروضا كبا اي ماشا والا جمعي داروضا بوسكي عوالا وردي با تاقنتي هدا ايدين شاقا يعني ها ننكي نماع ايدين متلاي كرسيقا او قسر ري ما انتي انك رحوين ان لدهي ادنا مدوبا وحو ياي مالي ادنا مدوبا كا عدا معني وح كلابورين ايا وايبا لكن واركوغي ايدين متلاي حوغوها نور قفوت او شقالة ايه ayuu u safray xarunta habro waxa loo geeyay gubtay oo u saabinaay loo diyaariyay xaalkooda sida lagu keenay ilaahay og yahay ha baahi macni dilootay adiga damul qushaash maxaa keelaysa fiiri waarikow daarooda waajibkiisa inuu gabayaan idin sheega meel kale hadaan ka soo qad war ninkan yaanyadii loo diri jiray barafkii loo diri jiray laga goobo bartii uu taagay beray bartii bay fadhida fiiri hadda meeshan cabdiraxmaan cabdishakuur maanta ma tuugsanahay awa kuwii raxweyn way tuugsataa dhii jiray بين بي شيغي جيرين ور عبد الرحمن عبد بوبا ما انت سغو توكسن اي ماركتين 2 دولار 2 دولار توكسي ما هان خيل ديبان دن ارغي دن 2 دولار ايغو ريدا ها ولاليالا عيرنا ما جوغو دولنا ما جوغو 2 دولار ايغو كالميه كاليو اسو امادا سومالياي اكاونت كايغي هل هل دولار 2 دولار كوريدا هدوودي ددكان كو عاوينا عاوين ميا ما درغاي فوسو دبدا كدوشه بدي سوماليو غتاي marka waxaan oo jeeda inkaar baa ku dhacday
عقوبة كل حد يبان لي كرنا نعلد به كل دتي هذا جنيف أسس على صومان فقه هذا أنتم جوجا واركوا إنه شقدي سي جبي دارو واحد كأجتن دارات أدين بدارات كا وسير كأرمها جدها جدوه كشقلية يا معنيه حتى هذه دي بدل الصوت دي رايو رئيس الوزراء إنه صوب حياهيد هذه اللي وينا نك كلاء الدارات هروسة وسير كأرمها دي بدل الصوت دي رايهيد هروسة دارات حسن شقوه كتجي كوهوية وطي يو إنك مركز دمبا جدال لجدال بي دارو دبك فول ما نقطين وياي هذانا ماشي اللي ربي حتى هروسة إلا صوت رادي واركوا الصوب عكرين جدية صوب حي ورجدها ما بنان كوكشقلية واك هذا فقي دبندي عبد الله عيسى أو صعدة يا ويلك دبند أو صعدة ووته ماركيس جنيف وجوجو أنا جن حالي وراقي وقرني ها وحلويري ماشي أدوح كعنتان لعقت حتى ماركيس مرتي أهان قعنت الله إذا كساري ما يعشظة رسيدك أتكين إنسان أنا جوا أشو بينا بس مارك عيان إن شاء الله تعالى شقاء ذا كان كقرني فقي يوم وادي جدة جنيف فتفردها عبد الرحمن عبد الشكور وادي جدة هذا سويسا أصلا صعتها ماشان لروق أيين حتى قنجر كقادم أيو أنا إن شاء الله تعالى مارك إسكو صار ولا دوب هم بين الشيءين أنت ضدك أي معني كوب باب الجيران أنت صيحي شكرك بانجوش إنجليش إن ماله لا استعان إلين إسكا كنان سومالي نظيف إسكا ديجان ضد بني آدم وجرجرة إسكا ديجان ليك ميرة تدي برعت بضيات كضدك ضدك لاين يجا يهين ناو ريبوت كوج حق جرا إسكو صار ولا دوب وأريكا ومرك إنه دارود قبي سومالي قبي حكوا جانيسا أريمها جذها جنيف الجوجا وأريكا وإسقنا حرمتي قبل كبني آدم وتجايا وحولي نار إيش قاليسي ورير كيجي أجدين جفده يدي هوسة بل أدي وحكنه رئيس الوزراء إنه حاسة كور ورني كاسة كور إن قدارات مجبي سومالي مجبي نكاسة بل كشاكة مركز إسكو صوت الضو واركو هرتها حرم تساسو تجي ما أنت مركز واركو تليفونه قد رأي أحمد مدوبي وحكيري نيو حارض يدو حالة الحال ويكوده هدا هدا بي مريسا إكالمه إكالمه يعاوي إلا إتورال ربا ee waxa yeelayda waxaan rabaa in markayse aad i kaalmaysid aad ila shaqaysid markuu sidaa dhahay ahmed madobe ninkan sababtu u soo wacay buu ogyahay hadana ku sheegaa ahmed madobe wuxuu ku yiri wariyaha waad edeb daran tahay mar dambe ima soo wici kartid mar dambe ima soo wici kartid muxuu saas macni taleefan ugu diray muxuu ahmed madobe ima soo wici kartid u leeyahay xasan sheekha wuxuu ku yiri واركوو دغيسو حسن شيخ مامول غوبليديدا غان كوما هايو شحده دم جديد شحده عصب دم جديد اي دغتا حد كو شيغا وخي قرشيهين واركو واتان كو دكسماي ان لو ديرال رو موقتاي حسن شيخ وخه ربا اي دم جديد نين مريحان اه ان احمد مدوبه اي كو بدلان لكن مريحان كاي كو بدلايان او يهي مريحان كسيدا فرتاق او كلا كو موريانتا قشنكا اها او سلبلار لا شقيسن جيري او دوخاده جوبا واد اوغتيين معني كوي درمولي لولكان لكيني او ماركيس جكدا كجرا ماركيس هرابكا او ناغي هراب اه ان احمد مدوبي اي كوب الدشان هذا ما فهم ايسا معني قرشاها سيد جيين حسن شيخ محمود اي دم القشاش مامول قبالي داد ننك كوبات الى الربا ان لعنو وحاوي ننك اللي يرادو احمد مدوبي اما قرقور واي ماركيس اوغيت نقشد عصوب هادو كسينا يا اوغو نقشد يا اسكتور نقشد هادو عصوب اي دجيين أحمد مدوب مركو حكور علي نين كان واركوا إن ماركي سمعني الله صو مرايو هذا الله أصر ريحايو أو أه أحمد مدوب ماشك آير بني انت سمعني جوغني ماشان أنا كو جوغا نين كان مريحان معني أن جيسنو أن نجي السيدة اسكو أه أنا انت إنو قم تلعي إنو له لكن واركوا وقال فهمي أحمد مدوب وفهمي صو ماهن حسن شيخنا شحدي سمحيتاي حسن شيخنا شحدي سمحيتاي مرك الله عنو أحمد مدوبي oo macnihi waarika uu ka shaqeeyo shaxdaas ninka mareexaan la geeyo mareexaan in xagga lagu shubiyo la yiraado adinka buuqina yareeya kadibna waarika uu soo jeesto waarika uu lugaha isugu laabo oo daaqada ka saaro markaas kadib ya maamul goboleedyada kale lagu guuro waarika marka meesha laga saarana uu ku bedelo majeerteen majeerteen marka lagu bedelo hadda ma fahmaysa ya aadan madoobe hilfa loo qaado gudoomiyaha baarlamaanka horta qorshaha macni sidaas waa sequence waan ku sheegay haddana markala aan kugu cilnaa sida ay rabaan inay u cunaan ko
qoor waxay rabaan in cabdiraxmaan odowaa oo saleebaan ah xasan sheekh maxamuud iyo damuljadiid inay ku bedelaan, ama ha la dilo ama ha la qaligo. qorshadu waa sida qoorqoorka hadda turkiga ku maqan. lambar labo, awal waxaad ogeydeen in maamulka mainland lambar kow la cunayo soomaan maya. maamulka mainland final ay ka dhigteen hadda, finalkan ugu dambeeya la cuni doona ay ka dhigteen. waxay dhaheen kow, horta maamul goboleed armaan gacanta ku hayna maya, kow ninka la yiraahdo waxaan cunaynaa qoorqoor. qoorqoor marka la cuno bedelkiisu waa cabdiraxmaan odowaa. marka qoorqoor meesha uu ka baxo guudlaawe, guudlaawe bedelkiisu waa sambalooshe. saddex, axmed madoobo waay. marka qoorqoor kow la cuno oo odowaa lagu bedelo, ninka la yiraahdo guudlaawe la cuno oo sambalooshe ay ku bedelaan, saddex waa axmed madoobe. axmed madoobe marka la cuno nin mareexaana ay ku bedeshaan iyagu wataan, oo mareexaankana aan dan u ahayn iyo dadka dhulka iskale digil mirif leh, meeqa maamul bay gacanta ku hayaan? galmudug, hirshabeelle iyo kismaayo. marka axmed madoobe la cuno ayaa marka waarikow la cunaa. marka waarikow marka la cuno, markaasaa la rabaa in lagu bedelo nin majeerteen ah waarikow. majeerteenka marka lagu bedelo waarikow, marka dani lugaha la isugu dhufanayo markaas waay. marka puntland gacantay ku dhigayaan. marka four, marka puntland ay gacanta ku dhigaan, majeerteenkii ra-iisul wasaaraha loo dhiibay uu fadhiyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay washamsi ku qaadayaan markaasi guddoomiyaha baarlamaanka. guddoomiyaha baarlamaanka marka lugaha la isugu dhufto aadan madoobe, oo nin tiimkooda ay keensadaan, hadda sacdiye cambuulo carab saaran waa iyada mar hore baxday markaa, ama edebay leedahay soomaan. marka guddoomiyaha baarlamaanka la cuno oo abshirow la cuno, waxaan odhan la kala bedelo cabda xaashi kayda la gashan way cuni doonaan, ayay u dadbadsan doonaan mainland. marka majeerteen oo ra-iisul wasaare ah, guddoomiyihii baarlamaanka oo macnihi nin la wato oo raxweyn ah oo damujadiid ah, hirshabeelle oo damujadiid ah, galmudug oo damujadiid ah, kismaayo oo damujadiid ah, intaasi markay isbahaystaan ya, markaas kadibaa marka washamsi lagu qaadaa baydhabo. ilan baydhabo way adag tahay, shub oo kale waa uma dhowaan karnay dhinaad. final tan shanaad ee la cuna ayay ka dhigteen, inta ka horeysa baakinay geliyeen, shaxdaasay dejiyeen. shaxdaas hadday u shaqayso sidaasay rabaan dalka inay ku qabsadaan damujadiid. hadday shaqayn weyso iyagay doonta la degaysaa. shaxdaasi marka shaxa ka soo horjeeda, shaxdii nabad iyo nolol iyo aala shiiq iyadana barteeday taaganta. aala shiiq iyaguna shax bay dhigeen. aala shiiq haddii lagu dhaho waa aadan madoobe iyo sheekh shariif oo iswata iyo farmaajo iyo faad yaasiin iyo tiim kanway iyo lafta gareen iyo qoorqoor iyo dadkan way iyo wixii raaca iyagana way heshiiyeen. aala shiiq iyo maarkayseen nabad iyo nolol heshiisay galeen, shir weyn uu dhacaya. maxay ku heshiiyeen marka? haddaan kuu sheegayaa, waxay ku heshiiyeen in labadaasi ay mideeyaan, hal magac ay qaataan. kow, sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed inuu madaxweynaha soomaaliya noqdo, maxamed cabdillaahi farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soomaaliya, aadan madoobena uu joogo oo maadaama maarkayse macnihii xisbiga aadan madoobena mooshinka uu kala tuuro, mooshinkii awal lagu ballansanaa waarikow in la tuuro, sidoo kale in la tuuro sacdiya, waxaasoo dhan inaan lagu mashquulin, toos xasan sheekh meesha laga saaro, aadanna shan daqiiqo uu kala tuuro. that's why xasan sheekh maxamuud uu la caraysay. aadan ma la daahaya? maya, bakhaylaa naarka daahaya, bakhayl baa naarka daahaya, maba u daahayaba. mooshinka haduu furmo xasan sheekh toos in loo tuuraa la rabaa. saasayna jagooyinka u qaybsadeen, wayna ku heshiiyeen in
laguna shaqeeyo sistemkii geeska afrika turkiga iyo qadar maalgelinta waxa iska leh qadar turkiga iyo qadar kenya ethiopia eritrea sistemkii ciidamada nato ay dhistay sistemkaasi in lagu shaqeeyo dawladnimada soomaaliya sidaasi ay ku socoto nimankan damo jadiidna laga xaaqo meesha saasay ku heshiiyeen yaa adkaan doona marka ani ma ogi laakiin anigu waxaan ahay wariyaan ahay warka wakiilka ma ahi wadaan baan kahay waan idiin soo dhiraandhiriyey xaqiiqadana waa idiin sheegay allore marka laakiin marka aan laxan aan saarno ilaahay xaggiisa waxba ka maahan qolyahan waxay dejiyeen in ma arkaysa maamul goboleed laga takhaluso mid kale laga takhaluso mid kale laga takhaluso ra-iisul wasaare laga takhaluso guddoomiyaha baarlamaanka la cuno markaas kadib bay dhaba loo dabamariyo soomaan jid dheer waay laakiin kan nabad iyo nolol iyo macnihii sheekh shariif yaa fudud kanaa easya waddadanaa fudud because october hadday dhammaataba macnihii baarlamaankii uu furay aadan madoobay sababta baarlamaanka io hakay lix bilood io fasax loo lahaa macnihii waxaa la rabay baarlamaanka lixdaas bilood ciidamada in lasii jajabiyo kadibna marshal law baan soo ragay uu yidhahda madaxweynaha keliya amarkiisa la qaadan ciidamo lagu duldhisto baarlamaan gam laga dhigo aadan marka safarkan hadda markuu soo aaday holland wixii la doonaa lagu sheegay way diidanaayeen xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad mahad salaad oo xalay ilaa maanta la la'yahay meeshuu galay la la'yahay macnihii way diidanaayeen warshadda baastada waxaad ogtihin cabdibile in lagu qarxiyey oo macnihii kuwa ay ku dhinteen marka walaalayaal horta labadaas shaxa iska soo horjeeda xaalka meeshaasuu maraayaa nabad iyo nolol iyo qolyihii ma arkaysa aala sheekh sheekh shariif iyo saasay u heshiiyeen haddii shaxdooda ay guulaysato madaxweynaha soomaaliya waa sheekh shariif sheekh axmed ra-iisul wasaaruhu waa maxamed cabdillaahi farmaajo haddii shaxda xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid cusub ay guulaysatana waxaa weeye maamul goboleedeen oona waa la dardarayaa waxayna doonayaan shanta maamul goboleed oona cagta inay mariyaan waarikow inay cunaan aadan madooba inay cunaan kadib dalka maalin dambe siyaasi kale uusan ka soo muuqanin siday rabaan ay ka dhigaan maxaa ku dhiman waxaa ku dhiman aad rabtid inaan kuugu daro maxay tahay siyaasadda meeshaasay maraysaa waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin buu yidhi gobaad waxaa tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay igu garaacaan saasaa loo heshiiyey saasaana jagooyinka loo kala qaatay labada shax midda soo hormari doonta anigu ma ogi ilaahay baa og waa warbaahinta s m c oo warka idinla socodsiinaysay sheekadu waxay maraysaa hadha hadha meeshay ugu darnayd hadday taagan tahay shabeela i koray ma dhuusin been weeye aadan madoobe ma ridi karaa mooshinka bakhaylaa naarka daahay ayaan ku dhahay bakhayl baaba naarka daahay haye turkiy waa tii loo soo diray niman ma arkaysa jaajuusa shirka nabad iyo nolol oo sirdoonka kaarkiisii wata oo simkaare loo furay waan idin tusay shabaab hubkii ani waa kuu sheegay shabaab iyo damul jadiid waa isku mid hubkii qaranka hadda la yidhi abgaal ha ku dagaalamo waa kaa hadda shabaabka gacanta loo geliyey adaabaran waaye adaabaran waaye marka heestii hadha hadha ayaan isaga tegaynaa oo uu sameeyey aadan ingiriis miraha lacanka doctor mailand kooxdii mailand ay qaadayso sheekadu waa hadha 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 وأعطي له العيان
sun abuur ramitaan ku suganahay agar daamadaana gu xeeran abiinisa nagu ma xigina xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani My ear, my heart, my ear, my heart.